تبابركن وحا وكسا بصناها جاجين تأذيق محكمة ده وريقا إيو نظامك أقل دعوذيت كأي محكمة ده قبل ده يدك موين كالسومالي لان وحاونا ما أنت كقب سومي عاصمة ده قبل كان إي مقالة ده بورما وحانا كسوقيب قلي دمان قدومياشا محكمة ده قبل ده كالدوان إي سومالي لان أو هقامين إي قدوميها محكمة ده سري إي سومالي لان تبابركن كسا بصناها جاجين تأذيق محكمة ده وريقا إيو نظامك أقل دعوذيت كأي محكمه gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland waxa uu horeen ka hadlay gudoomiyaha gobolka Nawdal Mudane Ahmed Hadi Sidci wuxuuna farxad ka muujiyay gudoomiyasha maxkamadaha gobolada Soomaaliland oo maanta marti ugu ah gobolkiisa waxa uuna ku dhiirigeliyay inay ka faa'iideystaan tababarkan tii aniga waxaan farxadayaa maanta in dhammaan maxkamadaha madaxdoodi Soomaaliland يشغل عليه وبما إمامته قبل كي يجوان وان سود ويني يا وان سود ويني يا كسود وانا قبل كي مجاني في الموضوع كرسور عدد وحويا الهجان كأما قطب كأي نكوب جنين هو ذيك الرب وان دولته نقوك الرب وان محايا هدي ان اكو دولته بك الرب وقوسي اقولي انه انت واحد كم تاي قطب كومين مالك سكورتي gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland mudane Yuusuf Ismaaciil Cali oo isna hadalo ka jeediyay tababarkan ayaa waxa uu ka sheekeyay faa'iidada uu tababarkan leeyahay waxaana hadaladiisa kamid ahaa ee tababar hawleedka ku saabsan maxkamadaha guura iyo maamulka dacwadaha in ma aharno haati arin inagu cusub imka habka loo maamulayo maxkamadaha wareega ama guura ujeedada aan kala hayraayay cadaaladda dadka loo dhaweeyo iyo gobol xaq loogu sii gobol xaarayay sidii loo hirgelin lahaa barnaamijka ku saabsan maamulka dacwadeedyada ama case management arrintaas waa muhiimadda tababarka dhowaan isbeddel baa jiray oo lagu sameeyay xafiiska xiraanta awloodeenadiisa gudoomiyaasha maxkamadaha gobolada kala duwan inaad xeeraaliyaasha la soo bedelay kuxigeenada xeeraaliyaasha guud inaad si fiican ula shaqaysaan oo aad soo dhaweysaan hawshooda ku soo dhaweysaan wixii shaqadooda ah ku ixtiraantaan waan isku dardaarayaa si kastaba arrintu ahaatee waa markii ugu horeysay oo dhammaan gudoomiyaasha maxkamadaha gobolada Soomaaliland ay isugu yimaadaan tababar ku saabsan hagaajinta adeega maxkamadaha wareega iyo nidaamka galdacwadeedka oo ka dhaca caasimadda gobolka Nawdal ee magaalada Boorama عبد الفتاح أحمد صومالي تشانل مقالة بورما